Hello，Hello，hello。 maqal ma jiraa? maqal ma jiraa? ilaa maqlaha la soo qoraa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soyaac, soyaac, soyaac. Soo buuqa. Way ma maqlaya soo qora. Haa, insha Allah waxaynu maanta rabaa inaynu ka hadalno aan falaqayno xaaladda Soomaaliland iyo hadda waxay tahay iyo waxa hadda ay ku sugan tahay. In badan baa cadaalad darro iyo barnaamij dadku ay aad looga hadlaa. Cadaalad darrada yay haysataa, cidda ay haysato iyo siday u jirtaan rabaa inaan maanta aan si fiican aan iskula eegno. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliland inay tahay dowlad hal qabiil ah. Sideetan iyo sideed 88% inay tahay dowlad cid gooniya iska leedahoo aanan ahayn wax la wada leeyahay. Waxayna u muuqataa in la kala adkaaday. Tusaale, gobolka Awdal marka laga yimaado Soomaaliland waa 5 gobol. Gobolada Waqooyi waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka ay 5 ay tahay, waxaan waa 6 gobol Berbera. Berbera waxay ka mid tahay Waqooyi Galbeed. Saadamaad garan 5 gobol ayaa wax loo qaybsanaya. Horta 2 gobol oo Sool iyo Sanaag ah, tan iyo Soomaaliland intii la aasaasay mana jooga mana maqla. Halka ay 3 baa soo hadhay. 3 gobol ee Soomaaliland ee macnaha taxpayerka ay cashuurta bixiya, 3 gobol weliba uma dhanna. Oo gobolka Togdheer magaalada degmada Buuhoode kuma jirto Soomaaliland. Marka waa 2 gobol iyo degmooyin waxa Soomaaliland ah. Saadamaydaan garan. Marka ay sidaa tahay, ay 2 gobol iyo degmooyin ay Soomaaliland yihiin, baarlamaankeeduna uu yahay 28 meel islaa loo qaybsada meen ahayn. 28-kan baarlamaan ah de loo qaybsado 2 gobol iyo xoogaaga. Baarlamaanka 28 ah inuu 54 hal reer isku taxo oo anigana cashuurta layga soo guro oo cashuurtaydii ciidanka lagu mushaharsiiyey ciidan 78% 26 aad sheegaan ku sheegteen, 16 aad isaaq ku sheegteen isaaqa kale, markaan isku daray uu noqday 78% ciidan. War anagu maktib bucul bacayl baanu bixinaa, ma dad baa naga mushaaraynaysa. Teeda labaad waa gobolka keliya ah ee marka laga yimaado beelaha isaaq
صارها عسومال لا سومال لا نجيب كده ما أول بس سومال لا قط مال خلاص سومال لا كمان هذا أول خبر حق ده واحد نقول نسوي دي سوبي إنترناشيونال كوميونيتي العقوب بحني يعني مشرتو عدكرا وإن وحقو بحني يعني مشرتو وكليه وح أي سومال لا أي وضن قط هي أي دعها جديدة يكون بحني يعني ما ملحن هو قصيه أنت أول كشفت إنت كليه أما الشور القصمة هي يان لي صاغر عن يان لي صاغر عن غريس عند كلية مذا عشور كا لقت هذا عشور تا مذا عشور كا واحد ويا وقبل كأول تاس واحد كأول إما كواحد اللي جبهت عار لا ما بحني ميوجد كجبهت عار ل لقلي ما تقدر إما كسبنتي إيد برسنتي ببشة إسقاطة تا عيرك صاد ما تقدر أسرع كلية وحول بره عشور تنا واحد نقصه قرنا ماذا عشور كذا إن قد كان ما يضاع قون إميل البديكن ساعات ما تدرن ويا قبل خسولي قبل هذا سوري استناك وحلا سيمو يعني وحبر قصة كم صار قرنا مر بين بنسكو شيء ما ويس صار كم صار قرنا إن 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 دخلي سوري استناك لكن إذا قصة له معنا القصة واحد له معنا العقد اللي يعطى لكن القصة له معنا ساعات ما تدرن واحد كي هنا ولا هو جه يو واحد كقاطع صار دمت قرن مركا جبهة إنه واحد لو قط رجع إن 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 عارض معارض معها هنو استقبل كلام معارض أنا قلت هاي جبت واحد لو قط رجع إن لو قولوا لي عيدا طبعا كنا أستريت في حجنة ذا كبحان إن عيدا كا كده بنا لنا جبهة دي واحد له جسيني عيدا وهذول طبعا كنا عيدا الله قرن ميو جبهة ده صار لو صادرين تيورو خاتي أنا تاينا إما ك 8.5 ما كمان ريا إن عيدا مرك تمام كنا عيدنا الله قصوا درا جبهة عارو لين جبهة دي ولا قرميو هجيس ولا قرميو عيدنا كي وإن عيدنا كي عارنا وح الله قصوا در عيدنا كي قرن كلامه قرميو تاسمية لنا مقرني إن عدالة درها دي جرتي عدالة درها كم كوي سرادين تروح عنو شيء غيّة وتبيلها إن اللي هجيسية أبي هذا نضعفنا وأنا وعدبا مدي دني إن مقرنا الساعيين عداوة بير دحمرته لكن هشيسين تبيروه ومد قوريا لكن شب هذني وفكشن سياسية وحن نقبع غيار هير أوضل حتى إذا شب هذا الصميس لذا شب هذا الصميس تيبا أياد مقرنا الساع أي لا له شين طالع، متى لبات جبهة لبات فائدة لبات، وطن كان عدي له شين ينا، هل ده جبهة ده له شين، ودوه هشيس، حتى لو خلي عنا ده غير إن كان برع ده صاعر مسكور ديني، صادم ما درى، خسارة ما هي جبهة، صادم ما درى، مركا إلما ده الريال فرد جاي كع سلاني نما قبضته. سيدنا نما قبطه وحنا نبي شيء إن أذكر إنسان دعوة شدنا الدعوة إنسان أفلان تلا تلا يد رأيي ذكر ديب إنسان جب هذا عارا نتاعك سنة وعارا نما تاعك سنة موسى نما تاعك سنة ما قرأت عارا نما تاعك سنة موسى نما تاعك حاجة بس تاعك تاعك أنا أنو ما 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 مش مش شلما اللي كتشنا يو قلب قرضي أكثر من سويس كتمان بتعودي على المرن بتعودي على المرن نقول نتعلم سؤال ما تقرأ تعودي على المرن ما إنه نذكر رأي ودلنا واحد شيء غيّة ورسلاً سمع قول ما هذا ربطان من قرن سعيد قبله إن الله قحش هذا تغير هذا الله يسمع خي خي يسمع تطلعان بخي يسمع يرفع اللعن سؤال ما تقرأ سأسوي بدون نقطة أنا أدي أتبانا أن يبورون يقتنع برلمان برلمان كله قيل مايو برلمان كله قيل مايو سدن حد ويهي ما قرأت سفور بون ديمقراطية دو قبائل كان دحمرت قبيل كول بابو وين ولي أنت أن برلمان قعد وين ما قرأت هل غيره أبسلد مجورو تيران يا مجور تاسوه تاس مدحوين كحجنا ما فعيا في الوزارة إنه رأسنا إنه
waayo anagu dee madaxweyne ku-xigeen ummaddii soo galo federaalba madaxweyne ismaba ogolinba maali madaxweyne ku-xigeen u qaadanaa saad madana ra-iisul wasaare shaqadiisii cadahay oo golaha wasiirada iyo wixiisa shiranaya iyo madaxweyne sidaas xamar ay tahay iyo meelo badan oo adduunyada ka mid yi noocaas bay noo ahaanaysa ma garaata taladan nin keliya gacantii ku jiri mayso afar iyo afartan qodob ayuu dastuurku somaliland uu ku sheegaya awoodaha madaxweynaha halka saddex qodob uu ka sheegayay madaxweyne ku-xigeenka ma garaata reerna reer nagu siri maayo qabyaaladu ha naaxdo horaa loo yidhi marka nacashuurtayda aniga lagu sastaba meelaha kale yaa oo sidaan ka ahaado yeeli maayo haddaadna yeelatayna noo sheega oo tirada waa biyeelanay nagu dhaha balaa daan isxorayna marka aada iyo aad yaan soo qabtaay aada iyo aad baad ii salaamaya fadhiga in baad ka kaca sidaani macquul maaha inaan maalinaba ra'yi ka dhiibano caraanu taagarsanahay muustaan taag waan madhabada midna ma taagarsan mashaleemaanu fadhino saadamaydaan kara lama maqlaya miya war ma la maqlaa السلام عليكم. عليكم السلام فهد ها سلو من الله مغلا والله يسود مغلا سوما ما قال كان ليتي ها ولا نقول عرم تاجر سني مسلم ما تاجر سني ما قرات تد باي سو قري عرم حق ديتي عرم دنتي سو بحد غير حج سبو بحير عرم داني ما متلو قري الله يقال عرم غير حج سبو متلاه anigu nin kursiyaa umadunug dira baan ahay oo gobolka awdar iyo degmada gibili degan ima matala marka anigu ama wabar ama nin kalo faad soo dhawow sad u aragta cadaalad darada jirta haddana uu leeyahay caara baxay walow waa la sheegay caara in lagu dallacsiiyeba hubkii uu ka boobay beesha dhulbahanteed halkaa waxay nagaad isaaqu haddii aad reer kale aad soo boobto in lagu dallacsiinayo balad ilmaada rabo fursada hub beelaha qiyaad iyo bahar samo isleeyo ayuu hubka ka uursan jiray niman dhulbahantaabu ayuu jaadadkooda ka dhici jiray intaasaa lagu dallacsiiyey markaa soo dhawow fuaad bal cadaalad darradan iyo ciidankan 78%-gu beesha noqday bal wax ka dheh shalay waxay lahaayeen nimankii korneeladu caro waxaan ku dallacsiinay markuu dhulbahantaa hubka ka soo urursaday iyo jaadka ka boobi jiray baan ku dallacsiinay bay yidhaahdeen horta qodob baan doonaya ka hadlo ninkaa horta caare danihiisa iyo wuxuu baxay waxa lagu dallacsiiyey dee horta isagay u taallaa ma garatay
isagoo u tala anaga muhiim ma tala miyaan oran karaa maadran carra miyaa taageersantiin carra demeena qabataa demeena rata dinigii soo baxay reerkooga danahoogu baxay isagu ma garato aad iyo aad aad iyo aad marka taasi inaan kuskii hadlo oo deen ka sii sheegsheegayna maahabe meesha wax ka jira cadaaladda ka jirtaba si lagu xalin karaa iyo xaalad dagaalba lagu xalin karaa mise xaalad qalin iyo buuq inaan qodobkaas u dul istaagna muhiima sax marka aniga waxay la tahay in badanna cabashooyin baa lasoo gudbiyey waqtigii dowladdii siiraaya jirtay markaan waxaan u arkaa unhortan iyo in reerka horta dhexdiisa isagu isdilo gadabursi inuu kala adkaado horta gadabursi ma gadabursi isagoon isdilin buu deedantiisa garanaya gadabursi afartan oday marba meelu yacdo ma aha ka gundheer weyn ya sax maxaad tiri waan fikirkayga waxaan u arkaa in xaggayada horta ugu soo kala baxo ma garato ugu soo kala adkaado markaas un sax xalkiisana markaay raadsadeen waayo midba wixii la sii ku qanacsay ma garatay marka anigu fikirkaygu ahaa inaa kor uqaad codkaaga waxa la mudan khad ka gogoayo haddii sidii hore loo samri jirina loo samrana taasina waa qodobo gobinimada la mayane anu care dee turki caro turkiba ayuu baxay turkiba ugu egasay anu caro maba haysto macnaatu waxaan diidanahay nimaha kasoo jeeda beesha gadaguursi ceeb ma aha in beel afka lagu dhufto oo beel la sheego waayo dee waxaa siyaasadda soomaalida beel ku dhisan marka waxa weeye in aynaan had iyo jeer komadun ka dhiiban boston lasoo dhigay carra seeda u aragtan dowladda seeda u aragtan war adigu waa mustaqbalkaaga casho wanaag iyo gobolka iyo sool wax ay leeyihiinba lama cuno saa damidaan garan marka hantidaadii iyo madax cashuurkaagii baa meesha taagan waad ogtahay haysanayaana ma jiro innamadana ma sii hortaagnaan doonaan nimankan ma garanaysaayey odayaal isku sheegii aad iyo aad baa idiin salaamaya anaga xaggaga maqribkiiba hadda la gelaya waa kulan dambo ayaan isugu iman doonaa waa ballanteenni waa cadaalad darradu waa cudur ummaddoo dhan haya marka aynu ka dagaalanno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh